اللي فاد الله في رصديه ألف كسوجانتو وأستان دلده أو أفكار دقن كو إكتانه أبكى واندا لو يقان أوجا دائما ووح عن أذن برين أذن أو إلهامه ووح عن أذن برين أذن أو إلهامه وحلقو أدرسا وحسو أذن عينه وحبيان أفيفها مرتد إلى أوارينه أن أدعو أجدا دبتا أروى دالي arday hay ifirday wajaha onka iyo daalka arday hay adkaysiga ku marayoon kasto adadag arday hay sidii gaban ugaar ooga hore toosa u bixii dalkeena tiin aan falagahay wax adduun lagu la bedeltaa ma adinka weeyaane akhriskiyo amuuraha cilmiga u indha dheerada in cudur ahliya tahay aqoon yar oo ogsoonada u kalaha iskuulada jahligu waa inkaar qaba ummadii soo kaabtay iyo aaba iyo hooyo iyo macallimiintii in badan idin ka soo moodshay isku daya inaad gudi kartaan gabi amaalkooda afkaartii iyo tacliintii in badan lay ku abaabayay ku anfaca arlada hooyo iyo idilkee Soomaali ma amaana oo kan kafeyn oo ki loo raray abda dara waxay joogsataa aqir meel darane is ilaaliyo yaan la noqon agagas googoya dadka dadob dhaxaadka u tihiin idina dhowraaya alla waxaan ka tuugaa inaad ifu horseedaane ha il doofinira oo jidka toosan ku aroora kuwa saanada awood daliyo agabka soo saara oo dawladuhu uga baqaan armiga u kaydsan aqoon iyo waxay kaashadeen aragti xaal dheer ay sida laga hago halku akidku u joogo gataalada awooda u socdiya raadarada eega internetka iyo korontada iyo aaladaha guuxa alifaafa karaba cursho laga amaahdaye la tartama asaageen codkii xaraka oo teene u shano qabto iyo diridi waan ugu dambeynay iska day eeshiyada iyo aagaga yurube afrikaanka qaarkii markuu shacabku u gaabo oo uura laanga ku shida ol mudaharaado dadka siman ul iyo dhagaxyo iyo goomo ololaya xarumaha abniga iyo markuu madaxda soo aado sidanada iska iyo baroon kuma asqeeyaane sunta lala ilmeeyay tartiib ugu afuufan ayagoon ajalin bay qabtaan idilahaantood waxa aadmiga dhowrka kuna loo adeegsanayo iyaga sameysto bulshadu iib kuma helin inkastoo adduunyada inkastoo adduunyada barkeed looga dhigay aaran aqoon iyo waxay kaashadeen aragti xeel dheere la tartama asaageen codkii xaraka oo teere u shano qabtay dunidii waan ugu dambeynay intifaac in laga waayo ruux lagu itaal beelay ama loo ugaarsado qabiil waa ayaan xumiye dadkan aakhir xaad xala iyo aayaha u qiisan urya jahaladii saafadhiya abadan soo maahan waa ilays tacliintiye mugdigii laga awaareeyey inaad tahay axmaqa weli fadhiya soo inkaar maahan u dambay asaaga adoon eersanay nolosha ayaha dambana ha u fekerin soo in xumaan maahan ayagoo ammaanta suga aaba iyo hooyo itixaan kun ruux kula galeen eber inaad keento oo tahay ardaga dhacaya haray soo ebtela maahan afarta aqbaarta haddaan idin ogeysiiyey inaad oofisaan baan suga kuna itaashaane ilaahay aqlaaqd iyo fahmada haydu ku ishaaro intaa ayaan ku soo koobayaa gabagii waxbarashada waqtiga anoo baqaylaya